ma kale ogaba markuu yidhi waa albaabka iska furaysaa qabax xidha dh bidix kaga wareej midig kaga wareej bab ninki minika waa laga qaban karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasheeda dunida jacladeeda ku nool waa guri barwaaqoodi leh kii ahaal hee asxaabta qaaliga ah. Maanta waxyaa fara badan baynu ka hadli doonaa laba mawduuc ayaynu ka hadli doonaa. Mawduuc waa sheeko, waa kumandhi, waa iska qosar. Mawduucna waa talo, talo abwaan. Ya talo abwaan baynu dhiibi doonaa, maadaama dad waxaa ku goodhi dadka ay howlahoodii iminka badan yihiin. Ood moodo sidii gaaladu ay doonaysay ama ay rabtay inaynu waddadeedii haynaba. Awrka hore awrka dambe awrka hore usocodkiisa leeyahay soomaalidu tiraha. Marka talada waynu dambaysiin doonaa, sheekadaynu horaysiinayna. Sheekadu waxay ku saabsan tahay dadka markay seexdaan kacay hawshooda qabsada aan isogeyn. Hadhow waan hurday, waan hurday koodhanay beriberiyada ka mid ah nin waxaa jiray hortay beri aan miiganaale oo dee fogeyd waxay ahayd baan u malaynayaa 93 bay ahayd baan u malaynayaa. Beri miiga lay geeyey ayaa waxaa dhacday reer lagu dhegsanaa. Inantood markay habeenkii seexato ayaa yar iska kacdaauno guriga way furfurtaa, bool bay u kala dhigtaa, dadma iska seexda. Salaantiin boodagii islaanti waxay sarkaan iyagoo baniig meel cidlaa hurda unbay sarkaanu naya xaw nabaga nabaga maxaa dhacay ya inala googaay guriga sar u furay alla qalla lagu riddi islaanti markaa odagi hor odagu ayaami hore moogeen alla maqala lagu riddi laa taasaan akhira iyo ifkud mid kula tegu haaseedii bilowda islaanti kadib dabeedna inantiba odagii baa u qaylay habeenkii dambe u qaylay ayuu yihiid inantaa waxaad ku sameysaa gurigiina waa furfuraya gurigiina waa howl midhan miyiga markaa dib loo dhisayo aqal soomaali baa la yidhaahdaayo laba daryaali aqal laba daryaala waa heesti waa tigu jirtay baalki waa xariirku dahraniyadeen inaan dadab wadaagno ulaha aqal laba daryaala weeyo khaamtiisuu dhama istiran tahayo laba kale xidh buu leeyahayo xagga dambe dhiirihii caaniya subagi waa surano waxaasu hawla hurday kaga soo baxday de odaygu u fakero wuxuu war heedhe waxaad samaysaa aqaarjaad usoo qaatay berigeen qaadkin weyna laiska qaadanaya diba jirna wax yarba ogaraas majin yar waxyaa majintaasa aqaar arii fujiyo aqaartaasa uu qayla habeenkii markay seexatay ayuu taabta markuu taabtay soo fadhiisa gurigii bay ku dhaqaaqdo halkan uu qaylaya ilbiriqsay ku xidha ay dub ugu dhamaysa. Haddaba sheeko sheekadaa ka yaab badan ayaa waxay tahay nin magaciisaynaan xusan sakariyan iska odhanana ama jaamicini anuu waa garanaya ninka lifer u aqaanaa masaajid magaalada burca ka mid ah ayuu geersh kuag haystay nin kale kuag haystay isaguu u shaqayn jiray. Kadib ninkale markuu seexdo oo qolada iska dhaaaqda hawshiisa qabsada wadaadku ba eedaan ku dhuftay allaahu akibar allaahu akibar garaayid buu ruqsaday xabad garaayiduu la baxay garaayidku waa kambirtaaye dee labadu ku dhila laydhu raaca albaabkaas ka soo galay iyadoo salaadii markaa la xidhay allaahu akbar ba xagga dambe ka soo galay maadinkii buu horrugsaa maadinkii baa garabkaasi dhulka tegay. Markaasuu mise dadkiis yiraa waraadhe maadinkiiba salaadii kama bixine way arkaan inuu nabar ku dhacay moogti haddaa ka baxdaa qof ibni aadan uga baxaysa maanta jannada tegi leedana ka bixina dig baa la wada gala salaadii baa la adkaysta show maadku salaada kama bixi kari waayeyne eer baa ku noqday ku dhufashadu taabsiiyey ayuu oof geli deedna wuxuu isaga taagayay looxaxaan bu isaga taagayay mar dambuu muuntu hoosu dhacay utoon hoose ka hadlay war ninkaaga qabta maxay igeegeysaan a ka bax maadinkii maxaad indhiga midba meel buu ka boo tiday rukumada dhexe masaajidka baa laiskula meeraystay mid buu ka hor yimaadaayo dhash odaybu ka hor yimaada bs ilah horrug odaygiiba waa saata oo intaasi dhiigga daayo eesla ilah waanu middaba ku celin dadkii isagoo sukuumay baa mid la yaqaana oo geerishka la hurday oo si loo toosiya yaqaana ayaa maqlay dee wuxuu qulbayaa masaajkii intixaa kasoo wareegay tiir isugu toosiy intaa ka qabasiyey bal dharbaxa wa suwaariya sukraydkisa muu kacin bis waalku qudalkaas wara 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 jaaw
markaasuu yii waar maxaa dhacay sograadka saas sograadkii tuuran waar maxaa dhacay suba dunida dhanad seexiseeg maxaa dhacay nimankii yaacayina markay maqleen ninku inuu hurda ahaa toosay ayay koono walba qarxiyeen intay kusoo noqdeen dadku qofku haddii qofku hadduu waa la kumoodo iskama ka celin karo laakiin hadduu marku ogaado adoo dilaya oo saaran oo dhakhla ka saaran hadduu ogaado inaad meer qabto markaasu iska ka celinaya maogta waxaad moodaa qofka in laba nafood gelayso naf kale gelayso marku waasho berina waxaa la yidhi isku rogu raac dhagax soo qaas isku rogadu waa xagga daba furan gaadhiga isku rogada ciidda ama iska rogta ama dhagaxa iska roga xagga daba waata furan kadib wuxuu sameeyey foodi bagaaruhu hurda foodi bagaaruhu waa halka ugu horeysa yaro luuqaaye shirka dul saaran dadka qaar baa fahmaynayo maanta hadaba walkala dhigdhigayaa halkaasu hurda kaadi iyo wax qabatay mooye uu soo kacay uu soo daadegay ablaab kaa dambe isku rogada waa ka furane ciidda ka rogto yaa hurdaa waa soo socday waa soo socday miq dhulku ka soo gaa meelniisa show meelniisu ka soo gaa halkii buu iska saxday gaadhigii dudhagaxii soo qaaday buu soo noqday markuu soo noqday ayuu arka constibation kan wadada yaala jiifadee aru waa kuma aru wallahi waa jaaba waa jaaba waa waaru way dhacdaa way seexataaya soo saar waa la soo saaray markii lasoo saaray ayaa waxaa lasoo aaday magaaladii ee magaalada lasoo aaday magaalada marka lasoo aaday xaafad yaroo koonaha ah bay ilaahay waa baraan ku nasano inaan bay iskarteen waari ajaa meel kaa degantaa meel laydha soo degtay waara dhe aan yaro nasanana nasii goyaal yacaw goyaashii cawdi buu siiyey goyaashii cawdi markuu siiyey ayaa layska seexday salaadii bay istiri dumarka hadday utaqaana dumarka soomaalida waa rag baa ninkaaga u joogo martiyahe quraac u samay uga gaarsiin way soo carartay albaabkii way furtay eedaankii mise ninkii o dhooba qasanayo qaawin macawistina ka dhexbaxay waa dhla wataa saddexdi ninku ciyaaraya doona dee de qofka awood garas caqligiisa oo dee aan hurdo soo jeedin deedna waar gabadh o albaabkay xidhato ninkii way toosa waryaa waryaa mustafa wabakac uu kaca war maxaa nimankaanaad keentay maxaa maxaa dhacay waa waaba ninkan noogu ciyaaraya albaabka hortiisa noogu ciyaaraya ee dhibirkaa qaawan wuu soo kacay uuna kuwa meerti wuxuu ihi qaawan ahaa nin la yidhi ninba gabadhaadiisu qaawiyeyna dood garanas nafta xuurta intuu isgeliyey oo u dhiigga isku kiciyey ayuu hood wax guriga yaalla magaranas sat sgrayste sarabad darbin degin milaas buu soo qaatay milaas seeracadi naxaasta tanba way anfacaysaa albaabkii markuu sidaa u furay ayuu laban soo qabasay miq albaabki intuu tabeedna xidhay buu muxuu leeyay somaalid weydiinaysa adaa keenay intuu halkan xidhay buu daaqada fura suu kala hadlay wallaahi waare maxaad leedahay daaqadiinoo ka dhagax soo qabasay war ilaahay samaystaan adigu ka markaatihow adigu hadhow baa la odhanayaa calaagii layay bal ka markaatihow se waaryaa mustafa gal niyo hawsha waa iska celi aniga heesahan anay geli cumar dhule dadna markaasuu yihi bal waayahe bal adigu sugo daaqadii buu furaa markaasuu yidhaha wallaahi haddaan soo baxo waada taqaanaa dabeecaddaydee in wallaahi dhulka bal ilaahay samaystaan in dhulka lagaa qaadi baa wallaahi markaasuu muu dhegaysanaya laban soo qabasiya intaa loo gacaaba waxaa naaysta ciyaalka naaysta aalla yaaban war maxaad na weydiini ee maxaad nalakaasiya suu qim haddana kii baa kacay maqlay wixii sanqada ku kacay kii la yaqaanay magaranaas dadna intuu qof isugu toosiy ge isugu toosiy ku dhuftay bal dhabaxa wa markaasu ka kaca markaasuu yidhi war waxaa dhaca macawisti ku cararo xidhay macawisti suu ninkana daaqadu ka eegaya ninkana markaasuu war waar isagoo horduu kacaayo ma kale oga waxba ma kale ogaba markuu yidhi unbuu albaabka iska furaysaa qabax xidha dho bidix kaga wareeji midig kaga wareeji baba ninkiiba ninki waa laga qaban kari waaye waarsoodigii mustafa s gabadhaat waarsoodigii bixi kari waayey markuu roobka dhagxaanta shubayey soodigii bixi kari waayey ma iska taadu maana wiila dhammaaday kii baa laga qabanba kari waaye markaa sheekadaas waxay qusaysaa se dadka hurdada ku dhaqaaqa
waxaan ku hadlaynaa arrimo fara badan oo social media hayaacay oo aan hore uga dignay haddaan ogaanadan hay sida filmkii facebook ka sameeyey muuqaal shidanii dirtay ma garanaysaa oo iminka ku soo badanaya oo hablaha dhibaato haysata ah sanadka gudihiisa waxyaaba fara badan oo la yaabay baa dhacay sida inan tiri haddaan nitageed hadlaysaa inan iyadoo nin qaba nin kale u dirtay video sida hablo badan oo ka cabanaya inay direen videoya shidan markii dambena lasoo saaray facebook asxaabta qaaliga markaa barnaamijka talaynu kaga bixinaynaa maanta waa talo horta marka koowaad waxaad fiidiyow isaga duubta waa caqli yaraan adigoo aan marya xidhnayn lacala haddaad iska duubtayna waxaad mobilka ugu sii dhexaysataa waa qalad haddaad doonayso quruxdaada inaad aragto bal adigoo aan haraaqaasidin inaad quruxdaada aragto ma iska duubtay hawshaada ma dhamaysata daawata hawshaada ma dhamaysata dee iska dhilid garee saax qof iminka haddaan ku dhahaa mobil iidhiib oo qofku yidhi mobil iidi ba ma wax ka dhegaysta ama wax ka daawada ama aan wax kool ka dirto cidina isuma diido baraada ee waxaad wax sirta ku qarsanaysaa haatan mid guriga kuu yaala iska samayso war xitaa kaa saan badbaadi hablaha soomaaliyeed waxaan kula talinayaa muuqaaladan aa iska dubasan siibada ka bareerka ragga u diraysaa nidaaye kan bareerka intaanu ka qaylin aanu lahayn war annaga waana dhibaysaa annaga marka aanu aragno inan soomaaliyeed u muuqaal qaawan youtubeka laga soo saaray anigoon mamaliyu noqoon saanta la idhaahdo ayaa anigoo gurigeyga joogaan habeen daara waxay ka sheekaysa ana falays amina anaga maa odiga arkay waxaasaantaas waxay ka hadlaysa saasumaanu riixay unt hortimi hadduu markuu saa u ciyaan heesuun bay bilowday un a ana anigay siulaha lo odagii howlo kal u kalaysaa xitaa wuu ii bakti waay markaad naxdo maaragtay baa mobil xitaa wuu ii bakti waay tanaanu cararay markii dambeyntan bustaha saaray misaa ugu xajiyey bustihii aan gacanta hoosta ka geliyay baan xaa ka soo baktay dadka qaarna waa daawadaana ka war eg damiirkaaga maaratay xumaanta faraha badan marka ortay maxaabad ka waxaa ka sheekeynaysa waa la arkaa waxaad ka daawan waxa weeye laba qof faysu tegay qofka marku doonay qofka inu tago waxaa miyaad aqoon nu waliba faasayde maxaad markaa micnahaad u daawanaysa maxayt adbood bays weydiidii dad xiisa kugaas marka koowaad qalbigiinu waxaa dilay ee qalbigiina dilay stresska aa u taqaaneen stressku waa xumaan biirtay oo dadna ku qaraxday qalbigaaga dabeedna waxa lalaxad ka naxaysa male xaaraantaad cunaysaa xaaraantaad samaynaysaa maxay ahayd toy film waxa xun baad daawanaysaa wax allaala dadka xun baad xiiseynaysaa qalbigaagii baa gubtay oo madoobaaday qalbiga sida loo dhayaana waa easy weeye afartan cishood masaajidka aada ahaato qofka ugu horgala aada ahaato muadinka safka muadinka ka dambeeya ku tukada aada ahaato iyo tasbiixda dikriga aada u haya heedhe afartan kaa cisho oo qura naftaada siiya heedhe haddii lagu dhaha heed baa ku qaadatay afartan cisho macalkabaha soo ilaawayay oo dikriga u haya ayuu qalbigaagu dhalo u ekaanaya dhalo saad gartay ma markaasaa wax xun markaad aragto warurti meelay kala fiicnayn qofku iminka laba qof oo wada socda inay wax wada arkaan oo midna uu qaslo midna uu naxo oo bismi illahi raxmaan raxiim bismi illahi raxmaan raxiim dhaho labadan wax xun bay arkeen kani wuu la qabsaday qasliya waxaan ku wax ka dara boo arag kan kalena way ku cusub tahay qalbigiisaa noolo uu danqado acuudu billahi min ashaytaani rajiim bismi illahi raxmaan raxiim buu yidhi subxaanallah subxaanallah wilahi wa cabkanaaseen markaa miyaay labadaa qof kala dhoweyn keebaad jeclaan leed inaad noqoto kaa qalbigiisu danqanaya inaad noqotaa jeclaanleed laakiin qalbigaagi baad gubtay mobilkan ballaaran iyo laptoonka sidii loo helay loo kala eegi maayo waa la gelayaa un saxad gartay maa hablahaan la hadlayaa marka koowaad iska daa muuqaalaad mobilkaaga iskaga duubtay adduunka waa sir culusood iska reebtae heedhe way wacnaan jirtay la odhan maayo adee marka aad suuqa maraysana waad naqaabanta dadku markaa waxay ku yaqaanaa qof sharaf leh iyadoo dee aan ah ina soomaaliyeed sudhuqa aanan weliba aragba oo waxa ina shukumaan se fanaanad shukumaan iskaga duubtoo kale aanu de waxaan marka kaleba dee intaa way sameeyaan
haddana marka ay muuqaalkaaga arkaan haddii in yari kaa bannaan tahay garabkaaga dhayr baad noqonaysa. Cid allaale cid ku xiiseynaysa ma jirto, cid doonaysa inay guri ku geysataana ma jirto. One tide baad number one-ka magaalada saa ugu dhejisantay, midiyo waa number one-kii magaalada ay saa ugu dhejisantay. Kayaa caay baa kugu qoran, caruurtaad hooyo noqotaana ciil bay isu dilaysa. Saaad garatay maa cidaad walaalkaa la kaftamaya iyo ma jiro, iyo aabahaa toon aabahaa marku alkaa marayaaba waxay u dhimanaya la laba kaa ti facebook carareysay odagaasaa dhala ina kiin hadduu officera iska celiyo kaftan waaraxaad ka hadlasaa idhaho waar miyaad fayse walaalkeedahay waa la iska odhanay. Marka habluhu ha joojiyaan waxaas, midna aan raggana mid laho war inanta intay soo qaawiso saa odhanaysa dhexeysa qabanaysa baryaheedu iyo xeed kala jarjaraysa dadna alleegta saaraysa kadaaya war walaashaa cararaysa facebook atadarto waad dhaaftaa sikriya wey kadaa kadaa inanta leegta u saaraysa kadaa tani qaaban leegta u saar oo boqolaal ku leegta hogaadho beeh ku dhitan xageyst waxaa nabrowka magaalada isku qaawinaysa maxay nafay ku haysa except leegta u saarsa waan garanaya waa kula soo hadasho habeen aad ka qabsat dedna abah ama isbartaan oo maasha allah maxamed maasha allah le maasha allah maxamed ku dhacaysa maxamed maasha allah qofka quruxda badan quruxu waa asturnaan dee dumarka waa asturnaan asturnaantaasaa maasha allah dee laydhaa yo qof qawan de maasha allah la midha dhibirkaata adigu dhaad hablaa kula dhashay way ku dhalan hooyadaa bal qurux balse ku jeceshahay oo qura qiime marka raggana intaasaan kale ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qaaliga waana salaamay taladiina intaasay ku eegtahay.